qolkii kale aan galaysaa gabadhii buu la jiifaa. yaa Gabadhii buu la jiifaaba. لا حول ولا حتى قوة ألبابكم ما إلا يسوح حرام. بالله. يا حتى ألبابكم ما يسوح حرامين. هيا ده قولك فريقة فريش بان ميل هكا سيؤكو قلي. إن إسنا قولك بو تشيفا يو فريق بو كتشيفا. إسلاما تشيفا لكن فريق بو كتشيفا. وهردع وصيح ذي بقى. لا حول ولا قوة إلا بالله. اوكي marka adigu wax walba markaan sameeyay gabadhii kale adigu kama seersiin bay ku tiraahday waa kama seersiin adigu heerki waxaan gaaray haddeer marka kadib ay ku tiraahday gabadhii kale kama seersiin aan iska ka gaabsado aan gabadhii kale kama seersiin siduunan u furin ilaa hadda taa furo aan waxay oran sabab warqada ka qaado moqta adigu sayo lahayd kama seersiin waxaan sameeyay dhar bay isoo iibisaa lacag bay ku qarash garaysaa halkan mar halkan kabood halkan sidan samee uurka wayga ilaalisaa dawooyinka isoo iibisaa tacabna kuma yara ana ninka waan rabaa markaas ilaa ninka iga buu noqday adigu waxaa dhacday adigu aakhirkii ninkii gabadhii kale way ku kacday ninkii way ku kacday waxay tiri gabadhaas ilaa nin waa nin qarash la geliyey gabadha baana ay qarash karaynaysa ana isaga sii qarash karaynaya ayaa adigu aakhiran gabadhii iyo wiilka way isku kaceen wayna kala tageen uu furay markaa gabadhii kale fura haa adiga kaliya ku qabaa markaa aniga kaliya markaa ay qabaa waa gartay warqadaada ka qaado warqadaada weydiiso markaasaan kula saaxiib weydiistay mana weydiistay moogta saaxiib waan weydiistay mar alihii markaan saado caawa warqada weydii saaxiibadaa khiyaamin u halkaa kasoo galaa qalbigu way xanuunaa waaban hagaraya habaaban sasiinaaba warqad maxaya waxaas ma jiraan baa niyadda ka idhaahdaa hawlahaygan hoosta ka wataa ma garata waa khaldanay laakiin ugaas ma khaldanay saaxiibadeedu khiyaanta saaxiibtinadu waxba kama taqaanid walaal adigu waxaa dhacday sidii aan sidii ku ahayn ayaa ninkii maad aragtay xaaladaha ku jeexjeexmay lacagtii baa ka dhammaatay xanuun macaan la yidhaahdaa ku dhacay maaragtay gebigiisuba nooc kale u noqday markaa macaan baa ninkii ku dhacay haa ummadaa ku riday macaanka saxiijisa again and again aduu macaan baa ku dhacay cabdiqaadirow markaa waxaa dhacday in macaanka markuu ku dhacay iska xanuustay in xaaladii ku adkaadeen kadibna aan ku idhi imikon baad ka faa'iidaysan kartaa ayay waxaad samaysaa waxaan ku ihi warqadaydiisii yaa warqadaydiisii baan kuuli sidii baan warqadii kaga qaatay markaa oo xanuunka kaga tegeysaa markaa waa ka tegay haa xanuunka dartii demay xataa lacag ma haysto waxba ma haysto wuu xanuustay meel buu iska jiifaa أعوذ بالله ana من waxaan tahay الشيطان saaxiibada adi mid jecleed u ordisay uba celiba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إله حالها كو جحجح وقاسي هاي warqadii baan ka qaatay warqadii markaan ka qaatay saaxiibadii baan la hadlay waxaan iska dhigay demid soo celinaysa saaxiib baan ku yidhi hee ninkaagii maanta waa kuu firi warqadii waa ku guuleystay maanta warqadii waan ka qaatay maxaan ku dhahdaa ayuu ku dhaafi wakaas bis way bay tiri adigu saaxiib waa mahadsan tahay aad baa u mahadsan tahay wallaahi bilaa baalkaaga ma ilaawi karo in badan baan sugayay adigu iskaga tege هيا متقادر وني كان اسبرنا ما هي نكاية كلام تاس برام نكاية واحد كاتك تون ظروف شو معها ها شقت لن مشقينا يو لعق مشرتو وحبه مشران وحنوستي ما فهمت مش حرد مشرتو وحبه مشران بدي واكرتها أنا دي أنا كيف هذه السنة يسكر يا صاحبة الدنيا إذا كلا قائم بقى أنا نيكا وأنا عي صاحبة ده وحنقول صاحب نيكا جون كوسو علنا يا إن ورقدنا وك قاعدنا يا وين إيه صور تجا شيء وكاس هبلو حاس ما غلط بقى مصوصح ما غلط بقى مصوصح إن قفك بلادن كا دن أون لورا هذا أنا أقول كأنا أحمد أرانا سامر هاي بس أدو حاد عضي إنا كلا إسبرنا إنا بعوض الشيء كيسرنا ninkii waa isguursanay markaa هيه. ninkii cabdiqaadiru markaa isguursanay waxaa dhacday aan muddo isqabnay aan guri gallay aanu halkaa ku noolnahay
او waa qalad, xaqad. waa qalad, waa qosolka, waa sax, waa oohinta. Habluhu caawa, waa fiicaynba. Ku soco. قصرك هو محي وقلد waa ميا. qalad, waa اوكي ان انكي سكورسني انكا ودي تشوغنو او ما عرفت نلوش نو حقاك سنتهي ان مقالنا في عركي ومركا يسن دقنين بان دقن هاي اي ما عرفت هو يدي يريركي يسن دقنين بان مركا دقن هاي حالكي انسكي تشوغنو اي انكي وحاد عضي وحو يقول نقضي إلا نفسه ما صداه نين أفكا يجا عنتا أي وضع صعدان أفكا يجا عنتا بك حليا يعني وكدري يا ها ونكو عاية عايدة كدر ندلين كالقات عايدة درن لبدا عايدة بسيب بدن بقى ما شاء الله مع السنكر وكو سمعيني يا مركا وح أونا أفكا إيغا أورانين مجردو هاي هادان معركتي ان سوليكا كان سوليكا كوراغ وحو كلاي سوليكا ما حكا قبان صورت هناس نوها سوليكا ما تر ما حكا قبان التليفون بالله كشا ما تليفون واضح. مني بالله هلسي ورمي انا تليفون بلا ما قلن كل جي بس سوليكا كلاي هم هادان قالك قالو هادان شكد كور ادو نينكاس انت هور فديه ان تليفون كانت كو ان تليفون كايغا صدا وصل هلكا صارنين هير بو غار ويرا ما تليفون كلا هيستا وكاشكي تليفون كاجا هلك يلا صور بدا عين فوها مسد وحرين يهايو مركا انا نغ بخو دي حولها اسكو دبا دعيا هم ادو كان كهادل ادو علما بن ودالاي هلكي با ماركت كان كهادل اف وح كستا ادو ما انت تم وحا دعدي مركا ان اني هويه دي نوتيم هم هويه دي بنوتيمي هويه دي هدي نوتيمي ايامين اللي تشوكتي waxaan isla hadda hooyada uu kaaga xishoonayay waana ka dhaw jinkan de sidii hawlihiisa bilaabay aan kula warheeyay hooyada joogtay iga xishoodo bal hooyinta inaga tagaso muxuu kugu sameeyay marka walaalo muxuu waxyaabo kugu sameeyay maxaa kamid ah noo faahfaahin walaalo markuu soo galo guriga markuu sida guriga u soo galo wuxuu sameynayaa wax walba inay diyaar ahaada waxaad muddada shaqaale yacni guriga u joogtay هم بيي يقول ما تشوبين ما حد بيي يقول شو بويدي يعني ما حد يقول ديرين ويدي بيها ما حد سدني يقول سمين ويدي ما حد وح كستا هو سحسيد ده واحد واحد اسمه ابو سحسنين ابو واحد كم قعدت على كذا واحد صوت له يقول بيو ديرني هادو قبسط ما نسحسنين هبلو بيا ما حد ديرو يقول سحسين يا باي ما هذا ما بصري بقى هذا حد وين يسألو ما ينا بيا ما حد ديرين ويدي وسؤال كوار هدي gacanka hadal ay ku jirto hee adigu maanta dib waxaan ku yiri war hooyo war ka xishood war hooyo in la joogto war hooyo in la joogto waxa igu yiri en hooyo maxaa guriga horta dhex dhigay kay guriga iga soo saariyada ku dheedene israac ya hooyo iyo adigu israac war hooyo baan naga badisay iga soo baxa iyo hooyo iga soo baxa adiga gabadhaad israac ma adiga hooyada ha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذا أوجس وهو يد هذه كل شيء. وهو يد يعني كل شيء مجال ذكر النقطة حتى مجال ذي مد الجنة أنا مجال كل أنت الجنة. لا حول ولا قوة إلا بالله كاسوا كاسوا دقم بها. وأنا جن حي أنا كوري إن مركا سدن مرهم بكاتا إمكا. إيه كبح مع هذه هو كبح مع الهوية هي كبح هذا. وأنا كهوي برصة دي السوق هذا. waaniga banaanka keenay waaniga maxaan ku raadaa taksi u wacay waaniga ku yiri hooy macaani de oris ka tagan gurigeega joogayaa yaa iska baxa baan ku yiri adigu gurigaaga iska aadan gurigeega wan joogayaa ma ka tagay ninkayga a'uudhu billaahi minash shaydaani rajiim ma hooyada ayaa la saaray guriga si joogsa ha anu ina joogo ayaa go'aankaygu yahay ninkayga waan jeclahay waan doonayaa laakiin hooyo maadaabi awal ba naga sii socotay waxaan siday gurigeedina hayska sii aado hooyada ayaa guriga laga saaray hablo ma sii joog leedeen soo weliba adiga hooyada israac kuma odhan ninku ha
تتن هو إذا شنطة دي لا قاعد أدو شنطة دا يسوى ما قاعد ما يعني ما قاعدن هويو بنتيد او قاعدي تاكسي با اوغو ياري وين ام ببيحي هويو هو أنبا بحساب اه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والله ما قرناه والله دنو عاس مجرن هو يدي وانا ببحن لا وانت هو يدي وان راعي لا وقصر لها امسا هو يدي راعي لا وريد دنو عاس مجرن انك اس ميليتر وارا في كله كسعو والله قاربا بتابنا هو يدي وان راعي لا وحن بريان شوق لا قاربا تابنا سبحان الله اله ونانكر بار هي marka waxaa dhacday in aan guriga ku soo noqday inuu igu yiri maxaa ku soo celiyay taan taagaba waa kii jabiyay yeah maxaa ku soo celiyay buu igu yiri waa kii intuu timaha saa ay qabtay saa dhulka ila dhacay waniga lugaha qabsaday waxaa duntidba sameeyo hooyana way naga tagtay maxaan ku raadahay isaari ma sha Allah u ku dilay ha timaha intuu saa ay qabtay dhulka saa ay ku dhuftay markaas yuu maxaa ku soo celiyay na maxaa ku soo celiyay na miyaa ku doonaya na anigu waan ka dhex arkay kuma arki karo kuma doonayo ee yacni halkaas ii dhex taagan tahay gabigaagu waan ku sanifa ilaa baan ku dhaarin ninkaas maanu saxsanayn ma gabadha saxsan mise ninka inuu ku dilo maaha weli inuu ku googooyo hooyadaa u saaray maxaa ku soo celiyay haya anu inaan ka tegin ma rabin marnaba go'aankaygu maaha inaan ka tago marka ku dilay maxaa sameysay marka markuu dilay qolkan hoosta ka soo xidhay isana guriga uusan iiga saarin qolkan hoosta ka soo xidhay qolkii baan ku jiray adigu markuu iska kala yar degay baan soo baxay lugahan qabsaday waan raali geliyayo iska kaydaa adigu lugaha qabsatay ha waan raali geliyay ku cabaar in caradi ka baaday waa ninkaagii waa ninkaygii mana rabi inaan ka tago wax in yaro naxariis hooyada ma ku gashay ma ku saarahay Cabdiqaadir waxaan ma aragtay ka naxay ee hooyo gurigeedii baba iska aadisay in uu ma aragtay albaabka iga xidho uu soo geli waayo ii diiday ba inaan soo galo taasan ka fikiray yaa taasan ka fikiray hooyaba kamaad fikiray waxaad ka fikiraysa albaabka siduu kaaga furulaa ha may albaabka inuu iga baxidho hooyo deg deg dee waxaan ku uri hooyo taxi baa ku imanay taxi waa maca taxi waa hooyo ku imanay waka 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 albaabku iga xiranaya maa ku uriya hef waa soo carara isagoo dhar kalgashanaya maa markaa u tegay oo raba malaha inuu baxo marka ku uri maxaa ku soo celiyay anigu ku uri anigu gurigeyga waan joogaya reerkeyga waan raba maxaa ku soo celiyay maxay tahay waa ka dee timahay qabtay maqda iga saaray adigu tegi maysa saasaad igu soo taagan tahay wallaahi inaan naag ku dul keeno mooyaane inaadan ma aragtay aadanba damiirba ma lihid aniga waxaa doontid keen baan ku wax aliya waxaa rabti keen laakiinse waan ku baryaha isaari anu markaa waxaan dareemayaa nafsiga ninka horaan ka galay waxaan isleeyahay yeelkadiisa nafsigaas ma aragtay wad aragtaad ilaahay baa kaa goynaya laakiin reerkaagii ninkaaga hayso oo ku adkayso daqaadir maalinta dambe waxaa dhacday jaad buu qayidi jira jaad buu soo qaatay jaadkii markuu soo qaatay isagii markaa nin baa isla socday guriga yimaadeen waxaygu yidhi qadada markaan usoo dhigdhigay qadadii wixii oo deera ay cunin buu igu yidhi gurigan maanta ku qaylaya qolka fadhiga si fiican iigu gogol maxaad samaysaa qolka fadhiga ii gogol aniga inaan kan shaaxna noo kari shaax fiican oo shiilan noo samee maxaan kula marti karana way noo soo socotaa Cabdiqaadiro markaa u goglay wax walba u sameeyey sharaabkii u doonay u keenay maarti shaaxi u dhigay wax kasta u sameeyey ay fariisteen jaadka sidaa u bilaabeen macawiso iyo garamaan fiina ay xidheen ayaaba waxaa dhacday albaabka lasoo qarqaracay albaabkii waan furay waa laba naagood ayaro dhalatay baaba lay dhaafay ba sidii gabar shaqaale gurigii ka furtayo hebel iyo hebel ma joogaan ha way soo galeen
shalmadihii baa walaala laabtay halkaas la dhigtay, boorso yar baa lala soo baxay, laba dirac oo shiida amba baatiya oo garbagoos amba fiina baa lala soo baxay, waa la xidhay midba midba la fadhiisatay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نكاغي ولا فرستم دي ها midba mid labadii nin bay midba mid la fadhiyay, midna ninkay kala fadhiistay, midna kii kale la socday saaxiib kala fadhiisatay, chat kala la soo baxay. Waa ta halka la cunay, waa aniga sidaa u eegay, waa kamarba ii yeedhay shaah soo badi, een laba falaasadood ka soo dhig, een keen waayahay shaahi baan keenaa, wax kastaan keenaa, ee maxaan ku dhahdaa, een adigu iyagu baan u shaqeeyaa maalintii oo dhan. Waxaa dhacday anoo casho sameynaya oo maaragtay jikada ku jiro, laakiin ma ogolaatay horta cashada ku dambeysay, ma ogolaatay, maba la hadli kara, haddaan la hadli way laydilayaa, ma dilihi baa doontaa. Naagtani maxay tahay hadda ma oran karo, ma dilihi baa raadsadaa, way dilaya waa ogahay. Shalay oo kale si xun la ii dilay, timaha la ijiijiiday, xaaladeedu xaalad kale noqotay. Markaa waxaan sidhi hader diliin iyo bahdilaad iyo naagaha iyo nimankaas oo ku arkaya dib uu ku dilaya kaa xishoon maayo iskaga aamo. Bis jikadii anigu ku jiro oo maaragtay ooyaya, laakiin oo lilmaynayo labada gabadhani maraaliya masoosan bacad, gabadhani maraaliya masoosan bacad ya أرمي راليو حنت راليو لشيء وسميع هاي مركا واحد عدا نو تشكيده كتشرا عشا سمعين يو لكن دلابا دا اندو سانو او يي ما انتو عدا يو تشكو باكي بدي غي يكادن بصوكالا هاي مركا سا ساسا نو سي تشيست وچي غي ما انتو سين مركا سوي غوري ان ويلكي يا غبادا عاويني لتشوغي يعني قولو دياري يمالي سيحدا aniga kuuri waaya noo sii jeeday, waa ka baha dhirbaaxa intuu qadeed kalkayga ka dhuftay. Uguur maadoo sii jeedaad aniga ii een maarta ii jawaabisa soo jeeso, saasaan soo jeedsa maxaa ku haya, maxaa la ooyasaa ku haya, iska bax, haddaadan ku qanacsanayn sida noloshan, bax hadirnaw, iska bax, bax iska bax de gurigayga bax, haddaadan sidan ku qanacsanayn sidan ahabi ku noqonaynin. Ani kuri iska bax, maxay tahay markaa, waa ka gawday jikadayga ka dhex saaray, uu yidhi bax horta iska bax, soo ma aragtay naag keensaday wax kasta keensaday, anigu adiga kumaba arki karo kumaba rababa. Wadama iska baxid markaa. Cabdiqaadir oo uurna waa leeyahay, ilmo yarna qolku ii jiifaa, ee maxaan ku dhahdaa caruurta yarar baan u eexaynayaa inaan ka tago, ninkii waan rabaa, waan jeclaa, waan doonayaa, si kasta uu ii dilo iyo si kasta wax igu sameeyo, xumaantiisu ima geliso, laabtiida geli mayso. Haddaan isaga ka tago, nolol dhan inaysan ii oolin baabad moodaaba, inaysan nolol kaleba aanan helayninba ayay ila tahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وريال شو هبلها قار حنوسن با جرا een markaa waxaan ku iri ma baxayo mana ooyay mar dambe iga raali noqo, iga raali noqo baan ku iri ma ooyay mar dambe, yacni maxaa la ooyay saabuu ba igu dilayaaba, indhahooy casaaday jikada igu soo kale soo maaha. Bis adigu iga baxay cashadii wixii baan sameeyey, marka la anigu qolka kalaan iska galay, ilmahay yaraa iskala seexday, markay 12-kii ahayd biisoo kiciyey, wuxuu yiri kaala cashada noo diyaari, chatka waan ka kacnay, cashada noo diyaari, wiilkii iyo gabadhaasina qolkaas u bane, way isqabaane, waayahay baan ku iri. Markaa waxaa dhacday gabadhan kalena markaa baan ku iri, markaas yiri gabadhan kale qolkayadna qolkaasaad u diyaarinaysaa oo waynoo marti caawinila joogasaa, haye waayaha cashadii baa usoo dhigay, way wada casheeyeen,
ee weelkii waan kasoo guray, meeshii waan soo hagaajiyey, jaadkii waan soo hagaajiyey, waxay maanta dhan ku cunayeen oo dhan baan hagaajiyey. Wiilkii iyo gabadhii isla seexanaya, qolkaas aan usoo goglay iyo qolkaas aan usoo goglay. Deetana waa kaygu yiri anigu banaankan iska fadhinaya, waxaad samaysaa? Kulayl badan baa ihaye, iska seexo. ها Goor ay ahayd Cabdiqaadirow salaadi subax ayaan soo kacay oo suuliga galay soo weysaysay, isiri saa ma hurdaba. حقوتك Qolkii kalaan galay saa gabadhii ula jiifaa, يا gabadhii ula jiifaaba, لا حول ولا حتى قوة albaabku ما إلا يسوو حران، بالله. يا حتى albaabku ما يسوو حرانين. هيا ده قولك فريقة فراش بان ميل هكا سي اوكوغلي ان اسنا قولك بو تشيفا يو فريق بو كتشيفا اسلاما تشيفا لكن فريق بو كتشيفا وهرده وصيح ضيبا. لا حول ولا قوة إلا بالله. هبلو محاد سمعين لي مركا محاد نكاب سمعين لي نكا هذيك قرقي تشوغا كبر كالله سيا حيوان قول كينا أفرين يا حيوان حيوان adigu waan naxay, waa iska soo noqday. Quraacdii baan sameeyey, maba seexanba hurda dambe. Quraacdii baan sameeyey, quraacdii baan u diyaariyey, ilmahayga yaraa iska hagaajistay, ilmo kalena uurkiisaan leeyahay. Adigu waa iska aamusay, afkii baa juuqda gabay, waxba ma weydiin karo. Haddaan wax weydiiyo, gacantu way kasoo horeysaa. Yeeflagaadadu iska bax, kelmadda iska bax baa maan waxbaba u weydiin karinba. Haddaan wax weydiiyo, iska bax baa oranayaa. والله ما هذين ما كان ارتسو قبل لا تشوفها ما الحلين الباب كو سعودي واسكا كسو نقضاي الباب اود كان ان سعودي ها اود ان كل حد ما بالهيبه الباب كان سعودي سيبا ها يعني اود ان كل حد ان سؤال كويديو اسغه هردي ما ويا اسغه هردي اسكا داي اسغه سو جيد ساي يري اود ان كويديو ما هايو waxaa dhacday markaan arkay xaaladdu say taadu ilmihii kalena iska dhalay halkaas uu maalin walba naaga kula qaylaa wuxuu doonuu sameeyaa maxaan ku dhahda halkaasaan joogaa aduu ilmihii labaad markaan dhalay isaga qudhiisa markii dambe lacagta waa dhammaatay de siduu naago iyo jaad iyo maaragtay howlaha ugu jiray shaqadiisii wixiisii way ka kala kackaceen aniga markaa biil fiican bay siin jiray oo biilkayga waan iska dhigan jiray, waan iska urursan jiray, maxaan ku dhahdaa hagbad baan ka geli jiray, xagga biilka iyo lacagta wuu ku fiicnaa, laakiin dee wax alliya wuxuu doono ayaa u sameynaya. Maalmihii dambe lacagtii baa ka dhammaatay, waxaan ku rashiid buu noqday, maxaan ku dhahdaa xayiraan buu noqday, kiradii xataa intuu bixin kari waayey ayaan hal qol soo kiraysanay. يا كرادي قريقة حتى هو بحين كري واي قريق وين بيكو تشيرني هاي أدوكو حلق قلبا سوكر يسان هاي حلق المركان سوكر يساني أو نولوشي سي أتكاتي وحو بلابي با إنو معركة قرارود إيقو بلاباني مركو تشايت كي وعيي مركو ناقي هي وعيي مركو قريقي وينا لغو باشي علي وعيي gabta igu hayo caruurtii laynayo anigii idilayo wax walba samaynayo wax kasta yacni wuxuu bilaabay inuuba anigii lacag iga dhigto هاي markuu lacag waayey oo jaad waayey oo naagihii oo adduunkii isla waayey ayuu iga dhigayba maalin kasta sidii maaragtay ilmo yaro u dhalay ilmo yaro marka maxaad ula joogtaa adigu waxaad ula joogtaa maxay marka qofka ku dilay adigu sababta ula joogtaa maxay marka adigu markii dambe waxaan sameeyey wuuba iska tegeyba naagihii guryahoodii wuu go'ay wuuba iska tegeyba isagaaba iska tegeyba kuma imaadaba imaba yimaadaba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم دواي يا حدا منك يا خالدان بس كبر دواي إذا كان دي دي هبلو يا خالدان هاد دواي سام بعد برامجس شو تليفونات من مودين برامجس لسه صار بلا عادن كنا برامجس ولا سو صار شو هاي adigu wuuba iska tegay markuu bil iyo dheeraad maqnaado buu mar noo yimaadaayo markaasuu yidhaahda halkii baad fadhidaa warqadaadi xataa igama soo doonanaysid xataa warqadaadi uma baahnid
adigu berigi dambe naagihi buu go'ay naag kasta cid kasta xigu tirada naa xeedhi ninkaagii halkan guri oo naagihiina marku ku qayinaan buu joogaa. Markaasaan kuli wuuba degan yahayba malah maba arkaba anigu ninkayga. Adigu iskaga anigu waxaan sameeyey markaa biil nama siiyo waxba nama siiyo nooma yimaado. Adigu lacagtaydii yaray dahabkaygii yaraa waxaan urursaday hakbadahaygii yaraa baa waxaan ku furtay meel tukaan oo weyn oo qaybna raashinka qaybna tukaan caadiyo ee maaragtay waxyaalaha tafaariiqda iyo qayb jumlada baan ka kala dhigtay. ma ku furay markaa wali ninkii May wuuba iskaba tegeyba furitaan iyo waxa aan maka daba hadlinba. imsu kaa maqayay markaa Marka hore bil buu iga maqnaa, haddeer 6 bilood baan ilba saarina waa aniga iska shaqaystayba. hey. Bis waxaan dhacday markaa dukaankayga waan sidii u watay, sida waan iska bahalkaystay, qolkii yaree baan ka guuray. Maxaan ka sheegaa, 2 qol baan kiraystay oo meesha bakhaarka iigu dhow suuqa dhexdiisa ah ee labadeeda carruur aan iska korsaday. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa kasoo wareegtay 6 bilood markaan aan arki weynay ayuu maartay soo raad raadiyey telefoonka. Maanta dambe kasoo wacay, gurigii waad ka guurtay, haye waraaqdaadiina maad soo doonatid markaa, maad soo dirsatid, ayuu igu yiri markaas. Markaasaan ku yiri aniga waraaqdeeda maalinta u baahda anaa kaasoo doonanayaa, warqadeeda markaan u baahda anaa kaasoo doonanayaa. adaydi Haa, murqada soo doon kuuri wuu ila soo hadlay, gurigii buu iga soo waayey, ma ogtahay gurigii aan ka guuray buu igala soo hadlay, buu iga soo waayey. Markaas wuu ila soo hadlay, markaas gurigii waa ka guurtay, noloshaadi dhan waa bedelatay. Laakiin se ilaa hadeer inaad weli irabtid oo jeceshahay baan u arkaa. Warqadaadiina ma soo doonan kari weyday, mise ma rabtid inaan ku furo? Anigu kuma rabi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أنا كم ربي ها ها marka adigu waa iskaga aamusay, telefoonka wuu dhigay, iskaga aamusay. Marka u baahdana soo doonanaya baan ku uri. Waa iskaga aamusay, adigu shaqadeedii waan iska watay, waan shaqaystay, lacag fiican baan shaqaystay Cabdiqaadirow, waan iska iloobay. Markuu meelahaas sanna dambe iga sii maqnaa, carruurtii ii waaweynaatay, iskaba ilaawin noloshiisa, laakiin uusan weli sidii furin. Unbuu habeen soo waca. هاي Markaasaan ku yiri iminka warqadeedii u baahana ma siin kartaa. هاي Wuxuu yiri xagaad joogtaa? Maxaan ku waxba kaima kelin meeshan jooga, warqadeedii ma rabaaye. Warqadeedii ii keen, هاي qofka halkaa ii dhig. هاي Adigu wuxuu igu yiri warqadaada waan ku siinayaa, laakiin waxa weeyaan inaan ku arko. هاي Waayahay baan ku yiri gurigii waan soo tiltilmaamay, uu noo yimaaday, carruurtii weynaatay, guri yaro 2 qol baan ku jirnay. Waa kaygu yiri maya, waan qaldamay, iga raali noqo, warqadna ku siin maayo. Haddeer markaan ku lahaa warqadaadan ku siinayaa, waxaan islaa horti bal guriga ha kuu sheegto wax warqadan ku siinayana male, igana raali noqo, waana idiin soo noqday, waan qaldamay, waan shaqaysanayaa. Maaragtay been been run mooday, يا waan qaldamay buu igu yidhi, iga raali noqo. هبلو نكا مكون نقول لي ذن او خدمي ورنتيسا بلادك او خدمي كرا ورنتيسا مكون نقول لي ذن هاي يس بي وضع الى هذين با الى هاي او براك رقو ذو يتشعيني دمركو موسى هذين مغلان موسى وكون نقول لها ورنتا ولي كون نقول لها قصلك قصر كوا كمان نقدين كسر عوجا اسم حاسة ما يساعدوا كله أكون قصر أو مو صدق عبد القادر وما دام أنا مركرون ورقة كقاعدن إما كان إلهي سوى هديي وأقل عضي سودو وانكوري ما دام ونكي هنا أها أنا دمارت ورقتنا أنا كقاعدن كل التجين وصن إفورنا. هاي وأقلاتي أو موسى ها هاي waa ogolaaday, waa ku noqday, waa soo dhaweeyey. Gaari yar uu ku maartay ku shaqaysteen u iibiyey markaas. gari u iibiyo ku shaqaysto Lacagtiisa wixiisoo dhan way kala kacday, shilin ma haysto markan.
markaan gaariga u iibiyey oo ayaama joogay ayuu cabdiqaadirow nina cadadii ma baa jooba hal ciidan ma daayagaga dhigay. maxuu ku sameeyey? Tabtiisi gawaadhidii baaba naago jaad gaarigii jaad walaaba laga dhigay iyo naago iyo aduun hawlihiisii buuba ku qabsadayba. Nooca sonkor Ilaahay weliba ku dilaa. Intaad leedahay uu dilaya baan sugayaaba anigu. Haya. Wuu yimi habeenka weyn dhowr cisho markuu naga maqnaa buu yimi oo rakaa baan qaaday waa kana waa kana waa kana warbeentaa sheegi baan kugu yidhi. Been ha sheegin wadiga heblaayi heblaayi watee ee gaariga jaadka ku qaaday ee jaad wala ka dhigay gaarigiine been sheegna horta maxaad noo daba socotaa bab buu ba igaga siiyey gawduu ba iga saaray. Uu ku dilay haddana. Haa. Okay, هذا العقبة بها يا ستمكة محاسة بيسها. كود والبو يجبيه واني سوا عرري واني كل قولي كي قانا على ايقا بح واكي قول مانا دي ايقا بح على وي باكي برتي بقى واكي سيدو ايد لي يتمه ايتشي لي حتى قمعي سوا قيب قيب صورا عن تمه هايقي سيدو كودري ها